Dowladda waddanka Israa'iil ayaa ka cabsi qabtay in weerar lagu soo qaado. Sidaasi darteed, dhanka koonfureed waxay geysay gantaalada difaaca, sida ay soo warinayso warbaahinta maxalliga ah ee ka warata gudaha waddanka Israa'iil. Sida xogta lagu helay, waddooyinka magaalada xeebeedka ee dhanka koonfurta ku taala Eilat ayaa lagu arkay hubka difaaca ee dhexda ka qabta gantaalada balaastiga iyo sidoo kale hubka Ayroonka ee ka hortaga gantaalada ridada gaaban. Warbaahinta ayaa waxay wareysay in maamulka Israa'iil ay cabsi xooggan leh ku qabaan in weerar uga yimaado dowladda Islaamiga ee Iiraan, kuwaasi oo weli ka caraysan dilkii loo geystay hogaamiyahoodii dhanka sirdoonka ee Jeneraal Qaasim Suleymaan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay markaas ku dhawaaqday inay samaynayso argoosi dilkii jeneraalka, waxaana ku soo wareegtay muddo hal sano ah. Taasi darteed, maamulka Yuhuudda ayaa tan iyo bilowgii sanadka 2022-ka waxay difaac ugu jiraan weerar ay ka cabsi qabaan inay uga yimaadaan dowladda Iiraan, taasi oo ay sheegtay in uga argudan doonto Jeneraal Qaasim Suleymaani. Sidoo kale, wareedyo kale ayaa sheegaya in cabsi baahsan ay hayso maamulka dowladda Israa'iil maadaama xiisadda gobolka ay kacsan tahay, waxayna sugayaan dhaarinta madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden oo ku beegan 20-ka bishan aynu ku jirno. Xamsad Alxa, Star TV.